waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya dagaalka xoogan ee u dhexeeya dowladda dalkaasi Itoobiya iyo kooxda TPLF ee ku dhexmaraya waqooyiga dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada ay gacanta ay ku hayaan xogaga TPLF ee waqooyiga dalkaasi ayaa ku waramaya in 24 saac ugu dambeeyay dagaalo culus oo waxba la isku reeban uu ku dhexmaray xogaga Itoobiya iyo kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in 24 saac ugu dambeeyay horumar kooban ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan xogaga dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed oo saacad u soo galay warbaahinta iyo shaashadaha liskaarka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi intiisa badan la soo afjaray isla markaana wax ka yar 24 saac ay ku soo afjari doonaan, balse lama ogaan karo khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi iyo halka la kala marayo maadaama gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya gabi ahaanba ay ka jaran tahay isgaarsiinta, waxaana aan la ogaan karin halka ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. wararka ay qorayaan wakaaladaha caalamka ayaa waxa ay sheegay in dhoolatuska ay soo bandhigayaan ciidamada Itoobiyaanka ay yihiin sawiro hore loo qaaday isla markaana aanan ahayn kuwa hadda socda. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoogan waxaana ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka iyo gantaalaha dhulka laga tuuro ay isticmaalaan xogaga TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa dhawaan waxay waran ay u jartay ilaa iyo 76 sarkaal oo ku eedeysay in ay ku lug leeyihiin dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay in weerar kasta ay soo qaadaan ciidamada Itoobiyaanku ay iska difaaci doonaan isla markaana gobolkooda ay naftooda ay u hori doonaan, balse ra'iisul wasaaraha Itoobiyaanka Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan wax ka yar 24 saac ay ku soo gabagabayn doonaan. Ku dhawaad 32,000 oo ruux ayaa isaga barakacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya kuwaasi intooda badan gaaray dalka Suudaan, waxaana ay dalbadeen in gargaar degdeg ah lala soo gaaro. waxaana sidoo kale shacabka ay sheegeen in dhibaato fara badan ay ku haysato xiriyaha barakacyaasha ah ee dalkaasi Suudaan. dagaalkan ayaa u muuqda mid uu mugdi sii gelinayo xaaladda dalka Itoobiya, waxaana dadka gorfeeya siyaasadda Itoobiya ay sheegeen in Itoobiya ay ka dilaacdo farqalada siyaasadeed isla markaana ay isku bedesho dagaal sokeeye oo ka qarxa dalkaasi Itoobiya. wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dagaaladani ay geysteen burbur hantiyadeed iyo dad badan oo naftooda ku waayay, halka ku dhawaad 1,000 qofoodna ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socona muddo 15 maalmood waqooyiga dalkaasi Itoobiya.